xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ayaa maanta lagu qabtay akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta ee magaalada muqdisho. maalintan oo ay asteysay hay-adda yunesco sannadkii 1999-kii ayaa xuskii ugu horreeyay waxaa la qabtay sannadkii 2000, waxaana halkudhigga sannadkan laga dhigay afkaaga hooyo ubadka wax lagu baro. mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadda lagu qabtay maanta magaalada muqdisho ayaa waxay ka hadleen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray afkeenna hooyo ee afka soomaaliga. Waa maalin farxad leh. Marka koowaad, ummadda soomaaliyeed ee ku hadasha af soomaaliga waxaan leeyahay hambalyo. Qiimo aad u badan bay inoo tahay maanta oo kale inuu Ilaahay inasoo gaadhsiiyo oon karti u yeelanno in aan xusno afkeenni hooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bini aadamka abuurayba waxa koowaad ee bini aadamka markii la abuuraya laga bilaabay luqad ahayd, wacallama aadama alasmaa'a kullaha thuma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Marka ummadii ummad ma noqonayso haddaysan af lahayn. 22-kii February maalintii afka hooyo, maalintii af soomaaliga, aniga waxay iiga dhigan tahay maalintan dhashay ayay iiga dhigan tahay farxadda reyreynta, waayo waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay afka soomaaliga dugsiga hoose iyagu ku jira. maalintuu soo degay ee dayuuraddu helikobterku soo daadinaysay warqadaha afkii qalaad hamuudin carabku qaldi maaye sidii caanaha qurquriyaay. Gudoomiyaha Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maaxa ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabaddan oo sheegay inay shacabka Soomaaliyeed u leedahay horumarinta afka Soomaaligu horumar gaara oo dhanka dhaqanka iyo hiddaha, isla markaasina ay ubadka Soomaaliyeed ku dhaadanayaana jiritaanka afkooda hooyo, iyagoo ka hana qaadaya in wax lagu baro cilmiga la baray isla markaasina lagu soo koriyo baridda afka Soomaaliga. maanta waa maalintii la xusi jiray afafka adduunka ee afafka hooyo loo yaqaano, dal walba uu gaar u xusi jiray maalintiisa ama afkiisa hooyo uu xusi jiray. Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waa halkii lagu aasaasay guddigii af Soomaaliga 1907-kii, waa halkii lagu qoray afka hooyo 1972-dii, waa meeshii laga hagayay ololayaashii 1983-kii iyo 1974-kii ee afka lagu hirgeliyey. Maanta waa maalin weyn, waxay noo tahay inaynu aada uga fakarro bal afkeenna dhibaatooyinka haysta iyo sida looga bixi karo, maxaa yeelay dalkeenna dhibaatooyinka ka dhacay waxa weeyaan kaalin dhinac walba dhibaatadaasi way saamaysay, gaar ahaan afka. Maxamed Juhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.